عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي سو دوادا وحواي ولا شيء ما حياة ما شاء الله تبارك الله وحواي ساك وسوك عنا أدوا لبيتون سعبر ميلهاس وسوك عنا داشك حقينا داشك أسك حقينا وأوجد دين مش قشن سو أبوحه كرو جيدا كويا لقيت لا كويا لقيت كاسمرت عليهم بدن صدادنا يا مرك كرو عن حقينا حقتان كي حتى حقين كان سوقاتي haddii xataa la xaq hadda xaqdid hadana uu soo daadana marada oo hadho hadan 4 saac maras lagu celiyo xaqad labaad ay noqonay xaqinkan ma tuqwada hadda waan xaqanayna ka baan jadwalkeena kala galeena insha Allah iyo waxaan qabsaneyno kala tan idin wadaaga wa ka saa saaxiibtiida la socod wanaagsan hadda xaqitaan keen wadaa wili wa ka saa xaqa ka ka saa saaxiibtiida hawaay maanta maalin jumcaa hawaay jumcaa noo tahay ما شاء الله وكاسا وحن قدايا قرق اللي اسكحا قفيس كبرتيس نظيف ستيت وحق الرون مالهان حاوي هدي او داشك اللي حاق موسق وحاق سلادا ماشا هولي قد ملا ديقن ميا قرق ان قرق ديق جرم اهل ميا فدي حليقي او علي ما سودا جرال قجرى قيتك وكاسا هي فسالو نظيفنا دار دمالين كاسا وحاق جمع سوا عالميتا تا عالميتا نونقوني عالميتا واي وكو عالميتانينا marka xaqinka soo dhameeyay hadan wixii kale soo maray aan sameeynaa isla wadaageyna insha Allah arki doontaa waxa kaas habtii soo dhawaada like share comment gaadin kale idin ka raba ina maratay subscribe isartin adin kale idin ka raba oo marta imso muujisin tabeela jirta tabeela raajirta u jeedin maratay oo hay way kala arara qashinka oo kala arara marka waxa wadabeen noobel jirta maalmahan tabeela no socoto alhamdulillah qara allah kadi qara allah kadi nation jugna anaga waxa waa meel oo carre ah guriga waxa waa doobay waa kasiisiin arimado waaye wakaasa hay ma sha allah tabaarakallah halka waa soo dhameys rabna wakaasa haqiiq waa keenay waa isku keenay meel isku keenay oo goraneyna wakaasa saaxiibtee bay walaashin muhayad waxay sameysaa subax markay soo kacdo koobkeeda bakeerigeeda biyo kulayl iyo leena isku dhex ridanay jig ana cabin ba qaxwo fiiq ma dhahay ana markaan kaas leey cabo leentaas iyo biyaas markaan soo dhex rito aan waxaan ku dhahay gac ka sii markaas leey hoosh hor u gala hadana laakiin awalan waa inaan leenta iyo biyo kulayl cabaa ana markaas aan koob qaxwo hadana ku toorana jig waa ka saahay waa arkaysiin laakiin hadda maanta qaxwo iyo waxba kale midna wadaagay leenta iyo biyaha lagu dadaalo leenta iyo biyaha kulaylka ay way fiican yihiin diigis feenayaan calooshan xirtay kaaga jaray hadii caloosha xir aan ku leedahay ana xir caloosha ku malihi laakiin waxaan rabaa inaan maarata dhiiga iska filtareeyo aan rabaa dadka caloosha muhiimihi ma ihi caloosha dii oo maarata adinta kula laakin ma sha Allah tabaarakallah wa ka sahay caafimaadka in lagu dadaalo way fiican tahay caafimaadka ugu dadaashi oo subaxda albakir biyo kulayl la imaarta iyo wax balin isku dhex ridatid aqac iska sisid maalinta xataa hadaa baad maarta baaraaga biyaha ku ridatid laba xabalin ah maantana iska cabtid beelo ida laftarkeeda marka wa ka sahay hadda waxaan dubanaynaa birtijan aswad aan waqaana aniga magac kale mu ka saay hadda magac kale Soomaali u kasiisin adinka le waaye waa gid madmadow waaye marka kaas aan duba subaxaan markaan dubo maraqan karina maraqan markaan kariyo dusha aan wadaa asiga iyo barado baradan duba laakin baradada midan la wadaagay fiidoo ga dheeraanaayo marka kaas saaxiibteeda safiicani maat ila socda waa kaas wixii dirgelna adinka xaqiina waay adinka xaqiina waay wal gaduudina guduud marka laga dhigo oo la dubo waa ka bixine nyaayada karsane dusha ka saare baradada iyo asiga aju ku seeni hadda basal iyo barbaroon ilmaha ku cunayaan oo ku jarjaray dusha ugu shubay hadday cuneen waa ka dhaafay ee ilmaha jaleen den rabin waa ka dhaaf kartaa marka waa kaasa soo dubanayna markan soo dubano asku soo naqaneena anagoo sugu dalacaneena haddana yaa dalacayno hilibba u dhigma geedka hilibba u dhigma haddii asugu yaa ku darto hilib ma ka rabto wax hilibba ku dareysa male sugu hilib lagu daraa male saayida dhanba macaan ka dhiga marka ka saas xabtiidi soo lowaada waka sa mujadin
سريد تاس أو شبه سريد وكسفي عن أغمير سريد سوغدا سريد كويرين لأنه أساس سريد بدن له سريد ودوقا أرك سريد سفي عن أغمير تيشا ودقي هذا تيشا يسطو هدي أدن هسنا باسمير كاغل كردن يجوك حبدا سويسو دعرف دافير الله أنا كي أصبح هذا ما برت نجوك بيه بالغرد ماشي هذا باسمير كردن باسمير كسريد وكميرا marka dadash ka saaray hadho suugada marka saa digsiga had soo saaranayna shuk digsiga soo saaranay wax yar oo saliid saytuun aan ku karinaa saliid saytuun yar aan ku dalacaa asli aaday waxaan ku dubay in maratay in geedka barjanka laakiin tan saliid saytuun yar aan ku karinaa saliid saytuun ka caafimaad ay leedahay way u fiican tahay jirkay u fiican tahay marka waxa saa saaxiibteeda وكسر الله بحب بصل صوج جر أنا بصل شو بدنا نجع الله هاي بصل شو بدنا محاوي أنت ده معانا كله يعرف يسو دري ما قد جاب بصل كودرت عرف ده ملها لكن هدو أو ما عرفت أكودرت بصل بدن أكودرت أنت ده ده نقولي يعني ده هدوك صوت درسناي وأوجد دينه فرح بيني أنا صوج جر الله شك كركا قبله بسيبه وراها كده وين لا خلوه رمال ده dab dabalkii soo leedhaaf ku si markay mataqda leh xabad maraq digaag aan ku daray aan shab ku seena waa lagu calaajinaa aan ku dhahay iyada dhan buu asraacayaa iyada mutu tutu qays ku dhahay war maxaa ku galashay hadhowna soo degsan ku dhacan jarada diyaar ku ah shig feeraa ka tun waa cusbeer aan ku daray waa ka saahay abbaay dab isku siiyay shaqadaada kala hor u cabwaaya maxaa ku galshay hilib hilib iyo laf xanuunkiisa iyo rafaadkiisa maxaa ku galshada yaanyadaada iyo bartijaankaaga bardha dubata korka ka saara jag waa isku dhammaatada sheekada waxaa waaye marka hadda waxaan kusoo daraa wax yaroo huruudaan kusoo daraa huruudkan wuu fiican yahay isagane hadda waxaan ku daranaynaa huruud ma ahan waxaan kusoo daraa bardhadii ha bardhadan ku daranaynaa huruudka u dambeeya bardhaa lagu daraa baradhada ku darane bartijaanka iyo baradhada hal meel isku ridi kartaa wax dhiga ma lahan marka waa kaasa baradhadii aad lagu soo jeeday bartijaanka waa la isku calaanjinaa isku gedgedina isku gedgedina isku gedgedina bas hadda biyar oo ku daraysid waa daboole marka bacdi waxaa lagu daraa huruudka huruudka marka ku daratid isku calaanji marka kusoo gedinta kusoo gedi dhag haddana ma aragta waxa u ahay wax yar hadda biyo ku darsatid ku dabooshid asiga dhan buu isku soo huuraaba ko waxuu naqanaa maarata kaal arag faraa iskoosane faraa haddaad dhidhimi laheedeen waaba ka sheekay laheedeen laakiin qofta cuntaa ka sheekay karta keliya qof kale kama sheekay karto wax yaro basbaas guduud aan ilmaha bisaad badan cunaayaan way necab yihiin wax yar basbaas guduud aan kusoo dara ma jecla bisaas guduudka laga ma ibaas bisaas badan buu cuntada ku darsadaan ma jecla wax yaroo karooto aan kusoo daray waan jarjaray oo ceeriin ihla karootada ceeriin waayaa ma la dubaayo wax yar biyaan ku darsanaynaa jag waa kaasahe daboolkiisa le dhab ku siihee